maalmaha waxa soo baxaya siyaasiyiin iska dhigayo inay dagaalkii qayb ka yihiin oo ay dhiirigelinayaan laakiin markaad hadalkoodii dhageysato aad dareemaysid inay tashwiish iyo waxaan loo joogin ku furayaan xurinta iyo dadka furmaha dagaalka ku jira ee khawaarij la dagaalamay oo furunti kula jiro waayo marka siyaasi wadanka ka maqan oo wadanka banaankiisa jooga intuu soo hadlo isagoo iska dhigaya inuu bogaadinayo dagaalkii haddana dadkii rumuusta u ahaa dagaalka iyo xurinta uu rabo inuu wax ka sheego ama madaxweynihii iyo ciidamadii saraakiishii uu rabo madaxa inuu isu geliyo madaxweynihii iyo wasiiradiisa oo ka wada shaqeynaya dagaalkii uu rabo inuu madaxa isu geliyo waxaad dareemaysaa inaanay dhiirigelin ka ahayn ee ay rabaan inay isku diraan dagaalkaasina laga niyad jabo furmaha laga soo dareeray inay dhiirigelin baad dareemaysaa waayo waxaa arkaysaa siyaasi Nairobi ka soo hadlayo weliba malfashyada iyo meelaha lagu qaylayo ka soo hadlayo oo haddana sheegayo inuu dhiirigelinayo.